عرفوك بان ذين كغني مذا عبد باغوي من نبض با مقالذي إله اللي هو عبد آيه عبد واغوي من نبض با شعب كي دول اللي بدا عسيه وعبد واغوي من نبض با مرتو علوس بان سلاية عبد واغوي من نبض با دولكي جيلا عس عصايا وعابد واغي من نبض با دولكي قبلها عس عصايا وعابد واغي من نبض با عابد واغ ماني اكدق عظمت الله دوفو وحلي هاي جيل صدر ما ذا عبد واق والكيدر هذا يو يرى مهيم مركورة وحنو ما علينا يا دمان شعب وينا سومالية ترى عبد واق سيد شرف ترى نصر دويسين مدح يا شعبة وحن لا يا هدي قف سومالية ده هل كان جوجا أما دل كدي بدي سجوجا وهل كان نقد أوان عيو وشك اوغا جيرو ان دولد نمدى الصوماليات اي حنا قادي تصاليه مانتا اي اهورتي نتاقي هاي اداد والوالكا قبتين ان اي صومالي اهورا او نقاقدي كالي عابد واق صو داوضا حدي اد رجيب حما قبتين ايغا اندا ويلاش اي قبنا يرير عابد واق يا جعل كاي دولة نمدى وقبان وعن ربا انا ندين ما هذا عليو انت اسكسكو وعن ندين كمو يمد انا ندين كعود صدو وحيابا سو صعدا وعن ندين كمو يمد انا ندين كعود صدو انا نو اقلاتان انيقا ايا وفدقيقا أنا أقول لك الله يا مجا عيجا يا مجا عمد حوينا يا كان حكومة دا إن أنا إذن لدي سنو قل مدوك نبضا إن أنا إذن لدي سنو قل مدوك لقد داوية خلاف كيرا قادي إن أنا إذن لدي سنو قل مدوك ودا جرتا أو مدأ إن أنا إذن لا دسنو جل مدوك له ما ملودن يا هيو أن سدبر سلاين إيه إن أنا إذن لا دسنو جل مدوك حرير وأنا أحسن لا له دولة فدرالكا لأن عبد واق وحلقو يقانا دولة جعيلكا وحلقو يقانا دولة نمدا وحلقو يقانا دلغاتكا waxaa lagu yaqaanaa inay tahay magaaladii alla caabudka intaasoo la isku daray waxaan rajaynayaa inaad maanta iga aqbalaysaan inaad hormuud ka noqotaan in galmudug aasaas fiican loo jeexo horena loo wado وعن ربا ان تيرركا اي كتاغنتا اي دولة نمدى قلمدوك رير عبد واق اي هرمودكا ونقطة ديار موتين ديار موتين ان دلغات كبوين اد موجسان ديار موتين ان عدد كيسو كانتان ديار موتين ان اد نقطان دوركي دولة قوالاتكا قلمدوك هرمودكا كنقل لها وعن ربا إن أضياشا قبلها رير عبد واق دالي يرادا سياسيين تا يا عيد والبا أو كو أبتر ستدق مدن إن أدوغاتان ميل والبا أن صومرنا يوحي أقبلين سيدا إذن كباد عطنا رواق بشان إن لدى ما يوح والبا أو خلاف أها أو كدح جيري رير قلمدو
in la qabsho qabto doorasho xor ah oo loo wada dhan yahay, in dadka reer galmudug ay xor u noqdaan danahooda iyo mustaqbalkooda, dowladda federaalkuna ay garab istaagto. Laakiin reer caabud baaq waxaan ka rabnaa inay gacanta ugu weyn ku bixiyaan ee diyaar ma u tihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan maanta hortiina ka caddeeyo, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tallaabsatay horumar waaweyn. Dowladdu waxay ka shaqaysaa in dhaqaalihii dib habeen ay ku samaysay oo dunidu aqbashay, in amnigeeda ay dib habeen ku samaysay, in siyaasadda ay dib habeen ku samaysay, in dad danta Soomaaliyeed hadda ay ka taliyaan madax Soomaaliyeed oo aanay ajnabi ka talin. Si horumarkaas loo xoojiyo, waxaa loo baahan yahay in gobollada dalka oo dhan ay shaqeeyaan dowlad goboleedyada la hirgeliyo. Waxaan soo maray dhul weyn inta aan ku dhex socday galmudug oo wada nabada oo kulligiis barwaaqo ah, laakiin u baahan in la sii adkeeyo nabadda iyo xasiloonida, u baahan in maamul dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galmudug loogu adeego laga dhiso. Waxaan rajaynayaa marka in kulligeen reer galmudug ama cadaada joog ama cabud waaq joog ama dhuusamareeb joog ama gaalkacyo joog ama xamar joog, haddii aad reer galmudug tahay, inaan nidhaahdo waa dhammaaday waqtigii khilaafka, waxaa la soo gaaray waqtigii gacmaha la isqabsan lahaa. Ugu dambayntii, waxaan salaan diiran idinkaga sidaa madaxweynihiinni, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo fariintiisu ay tahay tan uu ii soo dhiibay oo ah dhisidda galmudug xor ah oo waarta. Waxaa laga rabaa xoogga ugu badan reer caabud waaq inay geliyaan. Waxaan halka rabaa inaan ugu yeero xildhibaanadiinna, xildhibaan Faare Cabdi Xasan, xildhibaan Nadiifo, wasiir Hilaal, iyo madaxweyne ku-xigeenkiina. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahadceliyo xildhibaanada idinku madala dowladda federaalka, si wanaagsanna ula shaqeeya dowladda. Waxaan rabaa inaad gacmo furan ku soo dhaweysaan xildhibaan Faarax, xildhibaan Nadiifo, iyo wasiirkiina wasiir Hilaal, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo ah nin waqti dheer geliyey sidii loo taabagelin lahaa galmudug. Waxaan leeyahay reer caabud waaqow, Allah idin xafdiyo, Soomaaliya Allah xafdiyo, khilaafka galmudug Allah dhameeyo, Soomaaliya ha ka dhigo dalka ugu khayr badan Afrika iyo dunida. Waxaana rajaynayaa in safarkan halkan aan ku imid uu noqon doono qayb ka mid a taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo horumar u horseedi doono reer galmudug iyo dhammaan Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Reer caabud waaq ha noolaadeen! Waa mahadsantiin.